ما اسلط دشتين او ولا لميا ميسي واصحاب حتنا ان اسكويك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نصحب تقالي جاه وادي سلام مركز الدنيا كجوكتان. هل كنا قدام ونسان وتشانل كا؟ يا حيانتا. قف كده الله وادي جاه. أدب وادي سلام لما تيني مركز الدنيا كجوكتان سود وهذا. مو خال كمان تايدين وضو. معوق سب سين يا حي. مطانا. مطانو. إنت بدل مطانو واحد أنا. لابد قف. أو إسلام نشتي. هذانا إسكويك. ما هاتي. مو خال كا تيك توكا. aya waxa soo dhigay video gan hey suk waxa ku idina inta tiktok ga wareegaysay weli ma ku arkay laba qof oo Soomaali ah oo kal ila isku weeg oo aad kala garan weysay hadii jawaabtaada ay tahay ciwaankooda hoos ku soo qor aad yaa ma soo fiirana ma salaam videos marka soo dhigay inta badan dadku waxay soo dareen ciwaanada dadka martaanaha ama isku weeg ee tiktok isticmaala ahaantii waan galay waan soo fiiriyay shan video oo kamida ayaan idin soo xulay شنت فيديو عن إذن سوحلي إلا داوض عدين كانه أنا كانوا وان داوانا وان داوض عركينا إن فكر كايغا عدين كانت قيبتا كومنت تيجي يقرب سيانو أغانو إن فيديو يدان داد كسامي ما إسلا دشتين أو والالا ميا ميسي وا أصحاب حدانا إن إسكو إك مسي أمن سنتهي عدين موقات كداوانا قف عدين كو إك إن أو جيرو حدانا كلا تالانين أو والال كايغا آنهين مجيرا haddii aad taas aaminsantahay ayana comment igoo sii noogu rab fikirkaaga haddartan waxaan fiirsan doonaa muuqaalka ugu horeeya number 1 sida qofiga maqan oo hintiisa anayna barigu ahaatee inaan samirna wiiliyoniyadda niyadda khayr baanu shee wallahi kubana kubana waa la yaqaan karo malaan waa wuxuu fahmay ma taan miya musaalka qof leh macnaha laba video sameystay wax ma la yaqaan karo raanti labadan wiil tiktok gaanku arkay inta badan asxaabtana way soo meeshan gareen aad ayay isku geeyeen lama kala garanayo hadduu isla caata hadana labadoodu tiim caata waa ilaahay amarkiis wallahi kuwana kuwan waa aragnay haddana waxaan rabnaa inaan daawano muuqaalka labaad isna aan wada daawano ayihi sida kaliya labi kaalay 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 kaliya labi kaalay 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 kaliya labi kaalay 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 kaliya labi ilaahay amarkiis kuwa waa ablaay qotro wallahi billahi kaliya labi isku eegin شارب اللي عندها فيري ابو السالفة والله كوانا عادي ولا بدو انت تاين لاعب كان فنحو ليه هاي مع السلامة كان كلنا وراء السيقي وانت تاين واصور كوبي باست الله والله كوانا كوان واحد من الاخوة كردي ايين واح اي كم يديهن دادك اللي ايجو صدري تيك توكا او ان اركي هدوا كاسات واحد من الاخوة كردي ومتانا عادي وانت تاين لكن كوان واحد بضان تحي ina isla dhashteen wa isla dhashteen oo maleena no ashaab waa maleena ashaab no ma ooy waa arki doona muuqaal kale taa jiro oo party 3 muuqaalka saddexaad muuqaalka saddexaad asna aan wada aragno hadda ila daw ila sida bidarta wa bqoya aniga dan wa bqoda bas bi wa babuya babuya Baby darta wa bukoda Ani gadambu wa bukoda Basti wa babuya Babuya Baby darta wa bukoda Ani gadambu wa bukoda Basti wa Ilaham, skuwa firad Haddama baku sinu wa gagabinu sinu Wa laba duda Wa laba gagab Haddama absolutely way Kal ilaba skuwa gini Haddama dikru kuwa wa sahibu Lakin
waxa u badina labadooda inay walaalo yihiin ee mataano yihiin haddii isla dhashteen laakiin labadooda midka hor weyn ama midka soo hor dhashtay ma ogi mufaad ilaahay markiis adiga sida u aragta fikirkaaga inay hoos u galo wadaag labadan qof yani minki mis dhihi kartaa waa saaxiibo oo ma isla laan ma dhihi karno haddii waa anoo jab li jabi inta la geeyaan jab kala inta jooga maca salaama muuqaalka afraad aan asna daawano maxaa noqon doona ولو أن صور فاتني ندل نو صور ليني رياض اللي نور مي عينك يرجد دموي ربا ما هتذي شي دام حتى فيري أدك حتى أرق أوه ماي جاد وعادي ولبدوده هل جف جف معنا مالك الفجاره الى مركز والله كوانا كو عمل قوكرو كل اللي لابس كو اجيد او عادي معنا مكانه عاديه ولا لو اسكره هاد واخ كلو دي كره ملان سوما انت بدو وحا واي وا ولا لو داس واي او لها معنا وا ولا لو اسكو جيد دي حمل اسا انك لغوي فهمت mataanaha wax laga qor walaal aan u gudig aan ku sii socono muqaalkeena muqaalka shanad ee ugu dambeeya muqaalka shanad ee ugu dambeeya isna wuu ka duwan yahay muqaaladii hore aad soo aragteen runahantii aad ugu duwan yahay ee ma u maleeynaa inay walaal yihiin laakiin wuxuu u badan tahay in ee asxaab xitaa ahayn just walaal qof kale duwan yaani waxa ka wada walaal ma ahan laakiin way isku yihiin sida aniga u maleeynaayo adigana waa dilaa arki doontaan sidoo kale to comments ka dadka videos ka horo soo qorana waa arkay ma aha dad wanaala muuqaalka marka daawataan ayaan kaga sheekay doona muuqaalka qayb shanaad sida walaw aan soo rafaadnay nadalno soo ruhleenay riyada layno rumay aan kiir jada dabooy rabba ma hadidayshe gibdan ruuhanti sagal in la jeclahay sida ay ugu soo meesheen gareen asxaabta gibdan ayuni qurux ayay waxa ugu egtahay si kal iyo laba waxa u maleysa ayuni oo dharka soo bedelay macna dhar kale soo gashay ilaahay markaas wallahi tana marka haddana ma ahan walaalo sida aan u badinay aniga oo wax isku ma ahan laakiin way isku egyihiin that's why aan u lahaa ma jira qof adiga ku eg ayuni waxa ugu egtahay kal iyo laba walaalana ma ahan ismana yaqaanaan wallahi ma ogeyn is yaqaanaan ya walaal ma ahan haddana way isku egyihiin intaas waxay ahayd soomaalida isku eg ee tiktok isticmaasho oo mataanaha ah run ahaantii midda kale waxa adinka idin weydiinayaan waxay ahayd ma jiraan dad aan walaalo ahayn haddana isku eg dabcan ha sababto ah cayuuni iyo gabadhaan way isku egyihiin haddana walaalo ma aha run ahaantii fikirkaaga adigana hoos qaybta commentiga iigu rab ma jira qof adiga ku eg oo ma aragtay indhahaaga ma saartay jawaabta haddii ay ahaata haddii waa ha haddii uu jirana ma jira dhe run ahaantii intaas muuqaal ayaa idin soo xulay shantaas video ayaa idin soo xulay waxaana ahayd soomaalida aadka iskuga eg ee isticmaasha tiktoka runaantii waa kuma santiin daawashada muuqaalkan tan iyo kulanti dambe oo hedda xiisa iyo xamaasad leh waa anigoo yahay hantara oo idin leh nabadiinna